محكمة عيدا مدى قلب كسيدة سوماليا يا ساكا توغتي لابا ايدي سنة او لو تيريي كلوغ لها شيها ديلال داد آن وحبا قلبسان لابدا نين ساكا لغو توغتي عارة تورك وقويغا مغالدا بايدا بايا حرون تا قوبل كباية ايا مدنا هوري او ديلي حاسكيس حالكا كان كلانا او ديلي اسكري كاترسان بوليسكا حسين محمد عبد النور ايوه ابادر اساق نور ايا لغو فوليي حكم كي توغشادا oo ay kal hore ku riday maxkamada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya 2022 waxay maxkamada darajada koobaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad u fariisatay daacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanay Double Police Abadir Isaaq Noor ina Cadey Macalin Daawud sadan iyo koob jir ah ku dhashay Baydhabo ka tirsan saldhiga booliska degmada Baydhabo kaas oo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdamaad ku soo eedeeyay in uu si bareer ah oo ula kac ah u dilay marxuumad maslaxo axmed nuur oo ahayd xaaskiisa taariikhdu markay ahayd 17kii bishii 2aad 2022 dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuumad maslaxo axmed nuur taariikhdu markay ahayd 17kii bishii 7aad 2022 sidoo kale taariikhdu markay ahayd 31kii bishii 3aad 2018 waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad u fariisatay daacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Dable Daraawish Xuseen Maxamed Cabdinuur Nuuno ina Timiro Dhaqane Axmed 26 jir ah ku dhashay Baydhabo ka tirsan ciidanka daraawishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed taasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ee qaybta lixdamaad ku soo eedeeyay inuu si bareer ula kac ah u dilay marxuum X Xidig Labool Maxamed Guudow Aadan taariikhdu markay ahayd 26kii bishii 1aad 2018 dilkaas oo ka dhacay degmada Baydhabo waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho oo ah qisaasta marxuum X Xidig Labool Maxamed Guudow Aadan taariikhdu markay ahayd 2kii bishii 4aad 2018 xukunsanaha ayaa rafcaan ka qaatay xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybta lixdamaad taariikhdu markay ahayd 6kii bishii 4aad 2018 waxayna maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida mar labaad ku xukuntay dil toogasho taariikhdu markay ahayd 17kii bishii 8aad 2019 maanta oo ay taariikhdu tahay 19kii bishii 3aad 2023 waxaa lagu wada fuliyay xukunkii qisaasta ahaa kow Dable Daraawish Xuseen Maxamed Cabdinuur Nuuno labo Dable Bool Abadir Isaaq Nuur wabillaahi tawfiiq maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa fulisay toogashadii u dambeysay arbacadii lasoo dhaafay iyadoona muddo 10 cisho gudahood ay toogatay 7 ruux kuwaas oo horay ugu dhacay xukun maxkamadeed Cabdi Waxiid Cabdullaahi Daahir warbaahinta Dalsan Muqdisho si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo Next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.